wadamintii maxamed waxaan ku wadiin lahaa taageerayaal fara badan baad leedahay guud ahaan deegaanada soomaalida oo dhan jabuuti somaliland soomaaliya nfd dhammaan gds badidooda waxaa ka dhacaysaa doorashooyinkii madaxtinimada shacab fara badan oo ku taageerana waad ku leedahay maxay tahay fariintaad u diraysaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto shanta soomaali oo dhan waa salaamaya masha allah home cable tv na waanu hambalyeynaya wuu gaadhaa intaba waa tv international farxan xaaji cali iyo shaqaalihiisa iyo ayuubo iyo hor fadhiya iyo shaqaalaheennaba aad baan u salaamaya masha allah waxaan kula talin lahaa reer jabuuti baan ugu horeysiin lahaa masha allah waan idiin hambalyeynayaa nabad iyo nolol fiican baa haysataan dal qurux badan baa haysataan nabadiinna iyo barwaaqadiinna iyo wanaagiinna ilaashada oo ha iska foodaynina ilaashada haddaa istiraahdaan wax bedelana wax wanaagsan wax ku bedela baan kula talin lahaa reer jabuuti dowlad deegaanka etoobiya mustafa cagjar iyo xaaskiisaba ubax aad baan u salaamayaa maasha allah waa madaxweyne qaaliya fikirkiisa iyo wuxuu soo bandhigo bulshada dowlad deegaanka waxaanu lahaa ku taageera maasha allah waa nin wanaagsan somaliland doorashooyinkii baa soo socda bulshada reer somaliland ee qiimaha badan leh waxaan aad ugula talin lahaa inaanay dooran qof qabiil inaanay ku dooran qof dalka iyo dadka wuxuu qabanaya oo caasimada hargeysa layr ku xiraya oo biyo soo sameynaya wadooyinkan jaamka kala sarreysiinaya doorta oo ha idinka hagaajinayo qashinka idinka xaadaya saasaan oranaya horta soomaaliya waxaan oranayaa ummadda soomaaliyeed waan idin jeclahay meel kastaa joogtaan aadna waan idin salaamaya saddex baan labaan idin kula talin lahaa maxamed cabdulaahi farmaajo waa madaxweyne aada u qaaliya wax badanna wuu idiin qabtay anigu tala ahaan waxaan oran lahaa ugu celiya dib u doorta kow haddii indhihu idinku bateen aad qorshe kale keensataan oo aad isleedihiin isaga isdhaha dee ka bedela isagu wax weyn buu qabtay soomaalina waa ninka jeclaysiiyey kursiga iyo dalkaba haddaa isdhaahdaan bedela ciddaa ku bedelaysa khayraha noqon aad baan kuu salaamaya talo fiican baan bixi waxaan soo kale jeclan lahaa maxamed inaan ku weydiiyo b k maxaa loo soo gaabiy sidii ay naanaysta ku baxday haddaad nala wadaagi karta horta mar walba runtaan ka sheega calisinya hadda ka hor weydiiye honkel t v oo la iwadiyey marka bakeri weeye shaaha cadayska ah ee caana geelahan aada ugu xumaa mar kasta waanan cabaa iminka marka bakeri buu ahaa magacu markaasaa darteed waxaa laga soo saaray bad iyo kadi b k saasaa lagu yidhi marka binkiinna mu ahayn magac kale caynkaana mu ahayn bakeri un buu caanimada ka hor waxaad lahayd asxaab aada u fara badan way hadday noqoto dee deegaanadii aad kusoo barbaartay iyo iminkood halkan ku nooshahayba kow laba saddex wax ma ka xasuusan kartaa magacyadoodii adigoo halkan ka salaamaya asxaabtii hore wallahi qaarna way dhinteen allah yarxam allah uu naxariisto laakiin waxaan ka xasuustaa axmed cali yuusuf joof joof cali shiine waxaan ka xasuustaa ganda waxaan ka xasuustaa ismaaciil walaalac ha waxaan ka xasuustaa isoo qabo nin maxamed eleli oran jiray qaasin jaama xujaale muqdisho jooga dee asxaabtaydii hore iyo asxaabtayda dambe way fara badan yihiin de lama tiri karo maasha allah haddaan islaado wada tilmaan dee dadka wada dadka bulshada badan baan ahay markaa gidigood waan wada salaamaya idinkala garanayna gulistana ugu dambeyn su-aashu udambeysaan rabi inaan ku weydiiya maxamed waxay tahay taageerayaashada ku kale sugan guud ahaan caalamka maxay tahay fariinta aad kaga tegeysaa maanta waxaan leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada meel kastaa joogtaan laba walax ilaashada waxaa ilaashataa nabadiinna iyo noloshiinna diintiinna diintiinna aada u ilaashada oo meelaha laga soo gelayo o dhan ka hortaga waxaan kula talin lahaa cudur khataraa jira oo faafa laakiin dadka weesada qaba inta badan kuma dhaco baa layidhi culimmadu maana rag iyagoo maasxiran laakiin ka tigtoonaada nadiiftu waa wax wanaagsane ku dadaala waalidka ka ducaysta waa tii daawadayaal intaasi waxaanu uga eg waraysi gaara oo koobnaa oo aan la yeelanay maxamed siciid cabdi b k oo nagula sugnaa
xarunta dhexda televisionka Home Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga aadna siisay iyo sida quruxda badan ee aad nooga ajiibtay codsigii ahaa inaan wareysi kula yeelano. Masha Allah, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Idinkoo isku duban, aad baan idiin salaamayaa Home Cable TV iyo shaqaalihiisa oo aad ugu horeysa. Masha Allah, aad baad u mahadsantihiin Maxamed. Haa, masha Allah. Dawadayaal, intaasi waxaan ugu eeg wareysigaasi koobnaa ayaan na yeelanay Maxamed Saciid Cabdi Biike. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimka iyaguna igala shaqeynayay duubidda iyo qurxinta barnaamijka, oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Maano ee Saalax oo dhanka dhaaratinka ahaa, Maxamed Shire ayaa la biif, iyo dhammaanba televishinka Home Cable. Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay qoladaha khibradan. Aad baan ugu mahadnaqayaa oo maan u horeeyay. Masha Allah, aad baad u mahadsantahay.